wararka naga soo gaaraya magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan ayaa sheegaya <muchimus> inay sii kordhayso dhibaatada fatahaada webiga shabeelleh uu ka geysanayo xaafadaha magaaladaasi waxaana gebi ahaanba xirmay adeegya muhiim u ah dadka magaalada ku nool sida wararkaan helayna o ay sheegayaan magaaladaasi waxaa fatahaada meelahaay saameysay kamida isbitaalka guud ee magaalada ooadeega caafimaad uhaya shacabka kunool magaalada baldweyne holwadeyada caafimaadka sbitaalka magaalada baldweyne ee gobolka hiraan ayaa sheegaya in dhibaatada gaartay isbitaalmagalda ay saameyn ku yeelan karto dadkaubaahdan adeegyada caafimaada waayseegayaan in loo baahan yahay in sida udhaqsyaha badan loogu gurmado isbitaalka oo biyo aadau farabadan oo ka dhashay daadka gudaha uusoogalay waxaa soo baxaya faahfaahino ku saabsan khasaare nafeed oo ka dhashay webiga shabeelle oo maalmo ka hor ku fatahay magaalada beledweyne oo u ah xarunta gobolka hiiraan wararka naga soo gaaraya magaalada ayaa sheegaya in fatahaad webiga uu saba dhimashada toban ruux oo biyo siyaabo kala duwan uu qaadeen cabdisalaam faarax maxamed oo ah isuduwaha wasaarada gargaarka maareynta iyo masiibooyinka hirshabeelle ayaa ka waramaya xaalada guud ee magaalada gaar ahaan khasaaraha ka dhashay fatahaada anfacaadan cabdi raxanreeb muqdisho